bisha January sanadka 2023 ka saacaduna waxay tilmaamaysaa labadii duurnimo barnaamijka duurnimo waxaad ku dhageysan doontaan wasiirka gaashaandhig wasiirada gaashaandhig ee dalalka Soomaaliya Kenya Djibouti iyo Ethiopia oo maanta kulan uga furmay magaalada Muqdisho in ka badan 90 qof oo ku dhimatay weerar ismiidaamina oo ka dhacay masjid ku yaala magaalada Peshawar ee dalkaasi Pakistan hogaamiyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Blinken oo magaalada Ramallah kula kulmay madaxweynaha Falastiiniinta iyo wararkii ciyaaraha barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Badar iyo Ciise Haaji Cabdulle waxaana idin la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan marka hore se ku soo dhawaada warkii caalamka iyo foos ciid Maadsanid Shiil in ka badan 90 qof ayaa hadda la ogeeyay in ay ku dhinteen weerar ismiidaamin ah oo isniintii shalay ka dhacay masjid ku yaala magaalada Peshawar ee dalka Pakistan kooxaha gurmadka ayaa sheegay in hadda ay soo afjareen howlgalkii ay ku baadigoobayeen dhibanayaashii uu dhismuhu ku dumay isla markaana aysan jirin cid kale oo ku hoos jirta burburka Shaabir Khan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay inuu aad uga xun yahay wixii halkaasii ka dhacay waa arrin walaac weyn nagu haysa haddii aan nahay reer Pakistan taasi waa in qof isku soo xiray bam uu gali karo masaajida dad badan ayaa imika ku shahiiday waxay ahaayeen dad wanaagsan waxay ahaayeen caruur dad dhalay iyo aabayaal waxaana laga yaabaa in qaarkood ay ahaayeen dad qoysaskooda ay ku tiirsanaayeen waa wax si weyn loo cambaarayo in argagixisadu ay gali karaan dhismooyinka dowladda haddii aysan waxyaha dowladda ilaala lahayn waxay tahay amniga ayna siin karaan IMF ayaa sare u qaaday saadaasha kobaca dhaqaalaha adduunka oo ay gaarsiisay 2.9% waxa kale oo ay sheegtay in sicir bararku uu dhaafay halkii ugu sarreysay wakaaladu waxa ay sheegtay in markii meesha laga saaray siyaasadii Shiinaha ee ever covid-ka ay wadada u xaartay soo kabasho degdeg ah iskuulada gaadiidka iyo adeegyada dadweynaha ee dalka Faransiiska ayaa waxay si weyn u saameeyay shaqo joojin maalintii labaad gashay bishan gudaheeda taasi oo ka dhalatay dib u habaynta qorshaha howlgabka dawladdu waxay sheegtay in hadafkeeda ah in da'da howlgabka rasmiga ah laga dhigo 64 aan gorgortan laga gali karin in ka badan 600 qof ayaa lagu soo oogay dacwado la xiriirta rabshado qoys oo ka dhacay dalka Australia kadib howlgal 4 maalmood qaatay oo boolisku ay sameeyeen wariyaha BBC da ee Sydney ayaa sheegaya in mid ka mid ah shantii Australianka ahba uu soo sheegay dhibaato jireed ama galmo ay ku lug leeyihiin lamaane Xukayaha difaaca Mareykanka Lord Austin ayaa sheegay in Mareykanka uu la imaan doono difaaca Kuuriyada Koonfureed isaga oo wata hub nuclear ah hadii loo baahdo waa hadii Kuuriyada Waqooyi ay weerarto faallooyinka ayaa imaanaya iyadoo hanjabaadaha ka imaanaya Waqooyiga ku hubaysan hubka nuclearka ay sii kordhayaan Dawladda Shiinaha ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay wararka sheegaya in Washington ay kordhisay mamnuucidda wax dhoofinta shirkadaha tiknoolajiyada Shiinaha ee Hawaii. Afayeen u hadlay ayaa sheegay in Mareykanku uu fulinayo fikrada aad u ballaaran oo ku saabsan amniga qaranka si loo xakameeyo shirkadaha Shiinaha. Ugu dambeyn ganacsadaha u dhashay dalka Hindiya ee Gautam Adani ayaa ka baxay 10 qof ee ugu sarreeya liiska dadka ugu qanisan adduunka. Tani waxa ay daba socotaa warbixin xasaasi ah oo ay shirkad maalgashi oo Mareykan ah ka soo saartay shirkadihiisa. Wararkii caalamka waa naga intaan dib idinku celiyo Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka. Mahadsanid Foos Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeyne magaalada Muqdisho waxaa goor dhow ka furmi doona shir ay leeyihiin wasiirada gaashaandhigga ee dalalka la yiraahdo safka hore ee ciidamadu joogaan Soomaaliya iyo wasiirka difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya shirka oo wasiiradu ay oo wasiirada ay ku weheliyaan taliyayaasha ciidamada ee wadamadaasi ayaa diiradda lagu saari doonaa ajendayaal ay ka mid yihiin sidii ciidanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab loo taageeri lahaa iyo in dalalka gobolka ay kaalintooda ka qaataan dagaalka Al-Shabaab wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo ku sugan halka shirku ka furmayo ayaa hadda qadka Lucy Life si toosa ugu jira Ibrahim inoo waran
محمد هذا هو حسود الشر إليهن ترياش إذا ماذا دلالك ليراد الصفقة هو أي كم ديهن ترياها إذا ماذا جيبوتي ترياها إذا ماذا كينيا ترياها إذا ماذا إثيوبيا إيو ترياها إذا ماذا ميلتريكا سوماليا كلن كاس الباب بدأ أي وحرن وحنا ترياش كوضع ليان قشها أمنية وححيق دونا كلن قلي كدم بهل كان إسنا كدع دونا أو دحمر دونا وزير الدفاع دلالك سي وحلف ليا إن وزير الدفاع كينيا وقردو يمادو مقالدة مشهورة وحوجوجة مقالدة وزير الدفاع دلك جيبوتي حسن محمد عمر استاسو كله وزير الدفاع إثيوبيا يا إسنا لفليا شركة أجندية شيسة يقشية شيسة وحنويدي وزير كورفا فينتا سوماليا داود أويس أو أنقردو ويدهل كان كل كلمي وجيت كأم هدف الشركة وحويها وحال سلقرتي إن هول قلدا إذن دولة الصومالي هور كعيسى كدن كقواريشة أنا هين هول قلوا كوكبان صومالي ما دام ما كاريم أمني قلقة هلايو أمني قوساميني قبل كوردن وهامر كقبل كأصاب هذي إن أي موقف مده كيشان سيدا هول قلدا نلو وجهيو إيو سيدا لوسو قبل قبلنا ينتبه إذا هول قلدو هاتن أي ميل ونكسن مريان ayaa waxa wadamadaani afartah ee la isku yiraahdo wadamada safka hore ee Soomaaliya haatan halka ay soo isla garteen in howlgaladaani ay si mid ah meel uga soo wada jeestaan ee la wada qorsheeyo degdeg loo soo afjaro raadidka ka iman karana la sii darso si aanu gobolka waxyaabo kale oo xun uga dhicin waxana hadafka ugu dambeeya uu yahay in gobolkan uu noqdo gobol xasilan oo horumarka diirada la saaro halka haatan inta badan xoolaadaha iyo dibaatooyinka kale ee inta badan la saaray ama la abaarayo in wax laga qabto marka arinta dhinaca amniga ah ay isla meel dhigaan wadamada gobolka waxa muuqata fursad ah in iskaashi dhaqaale iskaashi bulsho intaba gobolka uu wax ugu bari doono hadafka ugu dambeeya ka ayu yahay shirkana hadii aan ku soo koobo waa shir la doonayo in arimaha amniga ee gobolka ay wadamadaani afarta ah ay mowqif mid ka yeeshaan wa taaykasna wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Daawud Awes shirkan muddo intee la eeg buu socon doonaa Ibrahim محمد شركة لبا مالمود أيوس عندنا شركة الياش إذا ماذا يحدث السعودية وحاجي دونا قلنا كتب شر إليه وزير الدفاع دلال كاسي بريتو أي وحلف ليا إن شر ماذا حد كدلال كاسي لسكوير هذا سبكور إن اسمه هل كان كفرمو وح بريلا في ليا يعني هل كي مادن مدحوينها كينيا ويليام بوتو رئيس وزارها دلك إثيوبيا أبي أحمد إيو مدحوينها جيبوتي إسماعيل عمر قلوا حنا شركة شركة مرتي قلنا دونا مدحوينها دولة فدرالك حسن شيخ محمود مركا كلك تبي بالرأي على فيليا إن شركة محمد السوق بكبيرة. شركة واحد وسامين كويه الشيء. نلاش دتك مقالة مكتشف دكان. سيدا سامين تصلوا درامي بران. مالين كور دتك أردن وحي هذا الهي إن لبما المود مقالة أي حرنان دون تسيدا ترادد وحجرة إن إسكولة يجامع عدها إن بدنو كميدا لفصحي سيدا سوق السوقية قار كود يتكامل دتك كشقية قار بدن ساك قريو هذا إسكو تشوغين يغو فيلي إن ودوين كو أي حرنان دون لكن واحد مودا إن مانت ودوين كو أي فرنايين أو دتك إيسي عادية نرشود أوتين إن كسو دتك سي أي قوان كاسورة أسيقاتين أي أغهارين أرنتاسي إن أي كيني كود دونتو إن أي ودوين كو حرمان لكن دولي ماديادا غرون كادن عبد الله يرنتا سيساميسي وحل جوجيه دمان دولي ماديادا غودها انكستو كو عالمي كاه اي مانتا سيدودي عادي كاه وشقينيين بريتو حلف ليا ان غودها المقالادو اي حرناتو سداسو كلا دولي ماديادا كو غودها اي كو ديبدنا بري سداسو كلا ولا جوجين دونا دولد وحي او قودر دارتي شعب كا حيرادهاس لغو سو روغ ايغو شقين سبب امني درتود سدا لو سميي وحينا رالي غنيسيساي ددوينها مقالادا ناشنت إبراهيم محمد أذن أو إنه قصوى ورمي يدين عام قال ذا مقدشو لنا فيسبوك عادية أنو أدن مركاسي وحكسو حضلي عبد السلام كتوش وجوه قال دوجو بحاولوا يا شركة مقدشو كفر ما يوزير ذا وفر ما يوزير ذا قاشان ديجا يوتلي يا شا وحام يقوم مغتاب جريم ودن كلا وصار تونا أمسوم أما أتميس وحنا شيعي إن أي جوجين مدة أدفر بدل تدويري عبد الفتاح علي حسين جوجا بوساسن وحولي هاي هدي أن أرنت الفكر كي كقدر صدو دلال كمر كشرك وفرميو وانسو دوين إن محيلا دون ذا مانتا إسعلا فيسي والشقين بي وحكوت هاي بيري ولي بدنك أمنها
kuwaasi waxa ay ahaayeen dadka dhinaca Facebook aradooda kasoo dhiibanayay. Haatan ay maadno dalkaasi Pakistan in ka badan 90 qof ayaa la ogaaday in ay ku dhinteen weerar ismiidaamina oo ka dhacay masjid ku yaala magaalada Peshawar ee dalkaasi Pakistan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa weli soo saaraya meydad ku jira burburka kaas oo weerarkaasi uu dhacay maalmnimadii Isniinta. Madaxa booliska magaaladaasi ayaa sheegay in 190 dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi ay ahaayeen saraakiil booliska. Warbixin arrintaas ku saabsan waxa inoo haya Axmed Bader. غرحنا يا مركي ودعي وحلقو تيري سلادة تاسي وسي بديسي خسارها كرنشاي وحاسو دومي دربيغ مساجد كيس لمركانا وحادد بدن لغا سو ساري بربور كان اسمها رئيس وزارها باكستان شهباس شريفة يا شاقين ارقحيسة دا امبكاية تهي عقبت دا مني وباكستان سوفو سارتي مصر شريفة يا سيد وكلا شاقين دادك كدن بي يوار كان ايسان شاقا كلهين اسلامكا اسلامركانا قران كاوردان وحال ملوغا سو دا جيسان دونو ديباتة دا ارقحيسة دا شاقالها قرمت كدق دقا ايا وليكو هولان هوش سمطا بحين تاوحانا مربا مركا كدن بيسا سيكور نيسا كرادا دي مشاد وا امي كامر ايسا ان كبدا سغاشان قوفا كواريدا قرمت كدق دقا ايا دقيقة دول بكسو بحايا قوبتا قرح وكرنعي ايغو سيدا ميداد يا داوعيو afayn waxa la mid ka mid ah isbitaalada dhaawacyada la geeyay ayaa sheegay in ka badan 100 qof ay qirxaydan ku dhaawacmeen. Ashraf Cali oo ah maamulaha ururka ka shaqeeya ku deeqida dhiigga ayaa waxa uu sawir ka bixiyay sida ay xaaladu tahay. I along with my family and all the citizens are in deep trauma. Aniga qoyskayga iyo dhammaan shacabka waxay nala soo wajahday murugo fara badan. Dadku halkan aad bay u baqayaan, waxay ku nool yihiin cabsi. قف الباء وحاو لولا عسني هاي وحا حيقا ايدي عدونا صوبتو اه بشابر وحا لقا عرب تري ارقق حسدا كدبنا وحيسو بدي شي قوب دل حيس بالسحاتا بشابر وحا رقا دي ارقق حسو سداس اوقيد بشابر دادك كنول اد اي اونيات جبان not in mood to go out to enjoy with their families afayanka xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa sheegay in ay cambaareenaya weerarkaasi lagu qaaday masaajidka waxa inta ku daray in ay tahay wax laga xumaado in goob cibaado ah weerar noocan oo kale ah lala bartilmaameysado the secretary general strongly condemns the suicide bombing that took place at a mosque in Peshawar in Pakistan earlier today xogayaha guud wuxuu si adag u cambaareenaya qarxii ismiidaaminta ee maanta barqadii ka dhacay masjid ku yaala magaalada Peshawar ee dalka Pakistan waxa si gaar ah wax loogu xumaadaa in weerarkan oo kale uu ka dhacay goob cibaadada xurriyadda diinta xurriyadda aqeedada iyo in nabad lagu cibaadeesto waa xuquuq aadanaha oo aasaasi ah xogaha guud wuxuu tacsi tiraanyada u diraya qoysaska wuxuuna u rajaynayaa caafimaad degdeg ah kuwa ku dhaawacmay wuxuuna sheegay in qaramada midoobay ay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Pakistan dadaalkii ugu jiraan wax ka qabashada argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wata the secretary general strongly condemns the suicide bombing that took place at a mosque in Peshawar in Pakistan earlier today kooxda taalibaanta Pakistan ayaa beenisay warar hor dhac oo soo baxay oo sheegay in iyagu ay fuliyeen weerarkaasi masaajidkani la weeraray ayaa ku yaala goob ay ku badan yihiin xafiisyada lamaha amaanka ee magaalada Peshawar mahadsanid Axmed Bader halka aad wali naga dhageysanaysaana waa BBC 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 waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa u kicitimi doona magaalada Ramallah ee daanta galbeed si uu wadahadalo ula yeesho madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas kulanka ayaa dhacaya maalin kadib markii Mr. Blinken uu qabtay waxa uu yeeray wadahadal daacad laga yahay oo dhexmaray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu farxad maalay ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu ka dalbaday Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta in ay qaboojiyaan xiisadda intii uu booqanayay magaalada Qudus Blinken waxa uu ku celiyay mar kale mowqifka dalkiisa ee ah in la gaaro xalka laba dal oo daris ah taas oo xuduunaha uu yiri sidii xal loogu heli lahaa xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta socdaalka Blinken waxa uu ku soo beegmay iyadoo xaaladdu ay cirka isku sii shareertay oo ay gaartay meeshii ugu xumayd muddo sanooyin ah toddoba qof ayaa waxaa jimcihii toogasho ku dilay nin ka soo jeeda bariga Qudus oo markii dambe ay booliisku dileen maalin ka horna Israa'iil ayaa waxa ay qaaday weerar aysan inta badan qaadin oo ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Jenin ee daanta galbeed halkaas oo ay ku dileen toban qof oo intooda badan dabley ah
Antony Blinken waxa uu Israa'iil ku booriyay inay qaadato xalka in laba dal oo daris ah ay noqdaan si loo soo afjaro xiisadda. As we advance Israel's integration, we can do so in ways that improve the daily lives of Palestinians in the West Bank and Gaza. Marka ay tahay inaan horumarino isdhexgalka Israa'iil iyo wadamada kale, waxaan sida ku sameyn karnaa siyaabo wanaajinaya nolol maalmeedka Falastiiniinta ku nool dhanka galbeed iyo Gaza. Waxayna taasi muhiim u tahay inaan ka dhabayno hadafkeena ah in mustaqbalka Falastiiniintu iyo Israa'iiliintu ay ku noolaadaan nabad, xorriyad, cadaalad iyo sharaf ay u siman yihiin. Madaxweyne Biden waxaa ka go'an kamaridhalinta hadafkaasi. Waxaan wali rumaysannahay in habka ugu wanaagsan ee lagu gaari karayo uu yahay ilaalinta mabaadiida hadafkaasi iyo xaqiijinta aragtida ah in mustaqbalka la sameeyo laba dowladood oo ah Falastiin iyo Israa'iil oo daris ah. Sidii aan u sheegayba Ra'iisul Wasaare Netanyahu, wax kasta oo aragtidaasi naga fogeynaya sidaan inagu aaminsannahay waa mid wax u dhimaysa amniga mustaqbalka Israa'iil iyo aqoonsigeeda fog ee ah inay tahay waddan Yuhuuddu leedahay oo dimuqraadi ah. As a Jewish and democratic state, Benjamin Netanyahu waxa uu isna ku adkaystay in ay ka go'an tahay nabad in la gaaro, wuxuuna ku adkaystay in hanaanka nabada la ballaariyo kadib markii uu heshiis la gaaray qaar ka mid ah dalalka Carabta. We intend to deepen the peace that we've already made in the Abraham Accords. We discussed some of the waxaanu doonaynaa inaan sii xoojino nabada aan horey dhidibada ugu taagnay heshiisyadii aan la galnay wadamada Carabeed. Waxaan ka wada hadalnay qaar ka mid ah arrimaha aan isleenahay waad wada samayn kartaan mustaqbalka, balse sidoo kale waxay ila tahay in horumar laga gaaro arrimahani ay noqon karaan kuwo taariikhi ah oo wax weyn ku yeelan karaya dadaalada wadajirka ah ee lagu gaarsiinayo qaybtan adduunka aan ku noolnahay iyo kasii fogba barwaaqo, amni iyo nabad. Marka anigoo arrintaasi maskaxda ku haya, waa inaan kuu sheegaa inaan sidoo kale rumaysanahay in la ballaariyo gogosha nabadda oo aan ugu dambayntii ka shaqayno sidii aan u soo xiri lahayn khilaafka Carabta iyo Israa'iil. Waxaan filayaa in arrintaasi sidoo kale ay naga caawin doonto inaan gaarno xal la isla wada ogol yahay oo shaqayn karaya oo aan la yeelano dariskeena Falastiiniinta. With this in mind, I have to tell you that I also believe that expanding the circle of peace, working to close finally ugu yaraan 50 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan rayid iyo dabley ayaa ku dhintay iska hor imaadyada dib u soo cusboonaaday tan iyo kowdii bishan. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kulan la yeeshay Antony Blinken shalay galinkii dambe waxa uu ku baaqay in muwaadiniin dheeraad ah ay hubka qaataan si looga taxadaro weerarada jidadka loogu geysanayo, wuxuuna Israa'iiliyiinta uga digay inaysan xal bidin rabshadaha ay kooxaha isxilqaamay ee dableyda Israa'iiliyiinta ah samaynayaan. Antony Blinken waxaa maanta uu la kulmayaa madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Mahadsanid Faarax Lamaane. Hogaamiyaasha dalalka ku jira ururka dalalka Afrika Dhinaciida Koonfureed ee SADC loo yaqaano ayaa ku kulmaya magaalada Windhoek ee dalka Namibia iyagoo ka wada hadlaya khilaafka Congo iyo dalkaasi Rwanda. Labadaasi dal ayaa xiisadoodu waxa ay gaartay meel aad u sarreysa barigii lasoo dhaafay. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa inoo haya. Militariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegay inay eryeen askarta Rwanda oo ka tirsan taliska ciidamada gobolka Bariga Afrika ee fadhigoodu yahay magaalada bariga dalkaasi ku taala ee Goma. Askarta Rwanda waxaa laga saaray taliska Bariga Afrika sababo ammaan dartood, waxayna mar horeba isaga baxeen dhulka Kongo sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Kongo. Ciidamada gobolka ayaa ka kooban askar ka kala socoto dhowr waddan oo Bariga Afrika, kuwaas oo ku biiray ciidamada Kongo iyagoo taageero ka helaya ciidamada nabad ilaalinta qaramada midow ee dagaalka kula jira kooxaha falaagada ee bariga DRC Congo. Ciidanka Congo ayaa ku andacooday in Rwanda iyadoo ka jawaabaysa arrintaasi ay u yirtay dhammaan saraakiisheeda ee ku sugan dalka Congo, balse maamulka Kigali ayaa beeniyey sheegashadaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa diiday in ciidamada Rwanda ay qayb ka ahaadaan ciidamada gobolka sanadkii hore la geeyey gobolka qaniga ku ah macdanta ee waqooyiga Kivu. Hase ahaatee, bilooyin kadib markii wadahadallo la galay ayaa Congo waxay ogolaatay in qaar ka mid ah saraakiisha Rwanda ay qayb ka noqdaan taliska ciidanka iyo sidoo kale kooxda xaqiijinta amniga.
xiisada u dhaxaysa Kigali iyo Kinshasa ayaa sii xumaatay toddobaadkii hore kadib markii Rwanda ay rasaas ku riday diyaarad dagaal oo laga leeyahay Congo meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Goma. Xukuumadda Kinshasa ayaa Kigali ku eedeynaysa inay taageerto falaagada M23 taasoo Rwanda si joogto ah ay u beenisay. Dhanka kale, Pope Francis ayaa maanta booqasho ku tagaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo halkaas oo ay ku nool yihiin bulshada ugu badan ee Afrika ee aaminsan diinta Roman Catholic. Inka badan 37 sano ka hor ayaa ahayd markii Popkii ka horreeyay John Paul II uu booqasho ku tagay dalkan xilliga la oran jiray Zaire. Mas-uuliyiinta DRC Congo ayaa arbacada dalkaasi ku dhawaaqay maalin fasaxa si dadka loogu ogolaaday inay ka qayb galaan isu soo bax uu hogaamin doono Pope Francis oo lagu qaban doono garoonka diyaaradaha Ndolo ee Kinshasa. Laasan isi xaaja tuli haatana ciyaarihii caawa waxaa ciyaareen Newcastle iyo Southampton, Birmingham iyo waliba Blackburn Rovers waa ciyaarayaan. Serie A-da Talyaanigana waxaa ciyaaraya Inter iyo Atlanta. Xalay waxaa ciyaaray Derby County iyo West Ham, waxaana laba iyo Ever ku badiyay West Ham. Waxaa la leeyahay dhinaca kale kooxda Real Madrid ayaa hadda waxaa isku dayeysaa inay hesho ciyaartoyga Roberto Firmino ee ciyaara Liverpool, taas oo kooxda Liverpool marka ay aad ugu tiirsan yihiin inta badan iyadoo muddana uu ku jira ciyaartoygaasi dhaawacyo soo gaaray. Kowsajirkan ayaa qandaraaskiisa waxaa laga yaabaa inuu dhammaado xilli ciyaareedkan, iyadoo la sheegayo in ay ka go-an tahay Real Madrid in ay soo wareegsadaan ciyaartoygaasi. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaay jugweyn kasoo gaartay suuqa kala iibsiga markii bishan January, waxaana dhabarka u jeediyey oo xidig ay aad u doonayeen oo marka ay rabeen in ay la soo wareegaan, taas oo keenta marka in ay ilaa iyo hadda isku dayayaan inay helaan. Haatanna waxaan soo gaarnay baafinti. Baafinta waxaa si wada jira studiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Faisal Bishaar Aligo. Hay Aligo. Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Cumar Cali Raage oo jooga beledweyne. Waxa uu baafinayaa Abuukar Cali Raage, waxa ugu horrdambeysay isagoo ku sugan Qaahira Masar sanadii 2009. Haddaba haddii uuna maqlaya Abuukar Cali Raage amabay jirta cid garanayso, fadla warkiisa hala gaarsiiyay Cumar Cali Raage iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishacasay ku leedahay beledweyne. Maryan Ibrahim Cabdi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Saynab Yacquub, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Yacquub amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Ibrahim iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Garowe. Safiye Maxamed Cilmi oo joogta beledweyne waxay baafinaysaa Saare Maxamed Cilmi, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malta sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlayso Saare Maxamed Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiye Maxamed Cilmi iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay beledweyne. Madiina Diiriye Xirsi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Maxamed Xaaji, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamuud Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiina Diiriye iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Muqdisho. Axmed Muuse Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamde Muuse Xirsi, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2014. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamde Muuse Xirsi amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Muuse Xirsi iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Boosaaso. Saynab Ibrahim Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Madey, waxa ugu wardambeysay sanadkii 1992. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Madey amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibrahim iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Guure Cali oo jooga beledweyne waxa uu baafinayaa Jees Guure Cali, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2010. Haddaba haddii uuna maqlayo Jees Guure Cali amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Guure Cali iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay beledweyne. Carfoon Bilaal Nuur oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Farduuso Bilaal Nuur, waxa ugu wardambeysay sanadkii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuso Bilaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Carfoon Bilaal iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Muqdisho. Cabdi Cali Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Kaysi Cabdiraxmaan Warsame, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Kaysi Cabdiraxmaan Warsame amaba ay jirto cid garanayso,
فضل وركي سهل لغارسي عبدي علي ورسمي أيضا وحوارا لو سمرسين كرو حفيز كبافين دبيش عساي كل هذا بوساسو مليون أحمد جامع وجوكت مخدشو حبافين إسا دهبا أحمد وحوار دنبيسي سنة كيكون سغال بقل إيه سغاشنكي هذا بحدي أنا مخلص دهبا أحمد أما بيجر تعيد قرانيسا فضل وركي هذا لغارسي مليون أحمد أيضا وحوارا لو سمرين كرو حفيز كبافين دبيش عساي كل هذا مخدشو حليمة عبد الله موسى وجوكت بوساسو حبافين إسا عبد الله موسى عبدي يومه وحوار وردن بيسي إسيقو كسوغن كينيا سنة دي كون سيقال بغول سيقاشيني لحدي دابا هديو نمقلاي عبد الله موسى عبد يومي أما باي جرتعد قران نيسو فضل وركي سهل لقارسية حليمة عبد الله موسى أيدو ويحوار اللوسي مرسين كرو عافيز كبافين تبش عاسي كل داهي بوساسو سافي علي وجوكتو مقدشو وحي بافين إسا فاضما علي بري وحاق وردن بيسي دو كسوغن يمن لابد يكون إيشنتي هذا بحدي أنا مخلص فاضم على برة ما بيجر تعيد قرنيسة فضل مركي هذا هالجارسيو سافي علي أيضا وحوار لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا مقدشو آمين محمد إسماعيل وجوكت بوساسو وحي بافينيسة زين محمد إسماعيل وحوار دم بيسا أيضا كسوغن يمن هذا بحدي أنا مخلص زين محمد إسماعيل ما بيجر تعيد قرنيسة فضل مركي هذا هالجارسيو آمين محمد إسماعيل أيضا وحوار لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا بوساسو أيضا آدم حسين وجوكت مقدشو وحي بافينيسة حسن برو وحوار دنبيسي سنة كيكون سغال بقل سغاشن يكوغي هذا بحديونا مخلي حسن برو أما بيجر تعيد قرانيسا فضلن وركي سالة قارسيو إيدا آذن أيضا وحوار الوصي مارينكرو حافيس كبافين تبش عصي كل هاي مقدشو أنا بمحمد حاشي وجوكت بوساسو وحي بافينيسا داتك كلاه عبد الله محمد عبد الله حبيبه محمد عبد الله وحوار دنبيسي أيوكو كسوغن كندا سنة دي لابد كون لحيت وانكي هذا بحدي أين مقلين عبد الله محمد عبد الله إيو حبيبه محمد عبد الله أما بيجرت عد قرنيسو فضل وركو ذهل الجارسي عن محمد حاشي أيضا وحوار اللوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عساي كل هذا بوساسو إذا علي تلس وجوكت مقدشو وحي بافينيسا برخش عثمان وحوار دنبيسيسو كسوغن كينيا كون سغال بقول سغاش إنسا دحدي هذا بحدي وانا مخلايا برخش عثمان أما بيجرت عد قرنيسا فضل وركي سهل الجارسي إذا علي أيضا وحوار اللوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عساي كل هذا مقدشو هندو أروس محمد وجوكت بوساسو وحي بافينيسا محمد أروس محمد وحوار دنبيسيس وكسوغن يمر سنة دي لوضو كنشاني توانكي الدباة دي ونمقلاي محمد أروس محمد أما بيجر تعد قرانيسو فالدن وركي سهل قارسي هند أروس محمد أيضا وحوار اللوسي مرسين كرو حافيز كبافين تبش عساي كل هذا بوساسو علي داهر معالين أوجوغو مخدشو وحاو بافينيا ميو سلاد وحوار دنبيسي سنة كيكون سغال بقولي سغاشنكي الدباة دي ونمقلاي ميو سلاد أما بيجر تعد قرانيسو فالدن وركي سهل قارسيو علي داهر أيضا وحوار اللوسي مرسين كرو حافيز كبافين تبش عساي كل هذا مقدشو أنس إبراهيم شيخ علي وجوكت مقدشو وحي بافينيسا فرتون بشير هرسي وحاور دنبيسي وكسوغن جبوتي سنة دي كون سيقال بغولي وسيقاشنكي هذا بعد دي أين مقليسو فرتون بشير هرسي أما باي جرتعد قرانيسو فلن وركي ده هلا قارسيو أنس إبراهيم شيخ علي أيضا وحوار اللوسي مرسين كرو حافيز كبافين تبش عساي كل هذا بوساسو حاو محمد وجوكتو مقدشو وحي بافينيسا موسى محمد وحاور دنبيسي سنة كيكون سيقال بقول سيقاشن إلا بدي هذا بعد ديونا مخلي موسى محمد أما بيجر تعد قرانيسا فضلن وركي سهل قارسي حاو محمد أيضا وحوار اللوسي مرسين كرو حافيز كبافين تبش عساي كل هذا مقدشو قدر عبد القادر حسين وجوكتو بوساسو وحي بافينيسا فهذا ما عبد القادر حسين وحاور دنبيسي إذا كسوغن حديدة يمن سنة دي لبدو كوني سغالكي هذا بعد دي أنا مقليسة فهذا عبد القادر حسين أما بيجر تعد قرانيسو فلن وركي ذا هلا قارسيو قدر عبد القادر حسين أي ذو وحوار اللوسي مرسين كرو حافيز كبافين تبش عساي كل هذا بوساسو مو موليبان حسن أوجوغا مقدشو وحاو بافين يا حليمة إساق وحوار دنبيسي سنة كي كون سغال بقول سغاشني سغالكي هذا بعد دي أنا مقليسة حليمة إساق أما بيجر تعد قرانيسة فلن وركي ذا هلا قارسيو مو موليبان أيضاً وحوار اللوسي مرين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا مقدشو سعيد محمد سمتر وجوجو بوساسو وحاو بافين يا بشير محمد سمتر وحاو غور دنبيسي إسوغو كسوغن يمن سنة دي لبوذو كنس دي تبانكي هذا بعد دي ونمقلا بشير محمد سمتر أما بيجر تعد قرنيسو فلن وركي سهل لقارسي سعيد محمد سمتر أيضا وحوار اللوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا بوساسو سمر خاسم وجوجتو مقدشو وحي بافين يسا بشير خاسم وحاو غور دنبيسي سنة كيكون سغال بقول سغاشنكي دبا دي ونا مخلي بشير قاسم اما بي جرت عيد قرانيسا فضل وركي سهل غارسيو سمر قاسم ايدو وحي ورا لو سيمرين كرو حفيز كبافنت بشعس اي كل هذا هي مقدشو
بافين توقد ما يسلم أنت وحين جسوا قرتي عزيزة حاج علي محمد وجوكته مقدشة وحين بافين إسها مصلحة دولية علي وحاجور دم بيسايد وكسو كن تليانيها سنة دي كون سجال بقول سجال عشان يسجال كي هذا بعد دي إن مقلة إسها مصلحة دولية علي أما بيجت قرن إسها فلنور كده هلا جرزي عزيزة حاج علي محمد أيده ويحور الله زي مرسين كرو حافيز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي بوساسو بافين تير ما أنت وانا جينتا برمسكني دور نمنا وانا جينتا.